بسم الله الرحمن الرحيم وانك سلامي داودا ميل والبوه جوكتيد ميو دعي كرسا ان دبلو حرير كي اي لحايين روشكا ايا صماليا ومركلا وضا و وين اي دحمر تل لبدا دولة دود محيهين كلو مدي او قدن بي دحمري وزير رد اهرماه دبدا اي, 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 اي لبدا دولة دود واسا محاي هادالكا كسو بحي وزير كا روشكا انا اوغان دونا جوكتي علوس واشنطن اي عاسمة دا دالكا ما مقر حيا دعى سيدا يه وحوج جران معلومات ديرا دا وارن تاس كوساب سنة يان كوه حيا كلن كي كدعى قد كا أمرل كهوستيسا ومامل كيهود إسرائيل أيشين سعودية ايه ايه كا يا إنه شذال كأوصال صار أو هوسودي كا محيط هاي السبب ما هو حكوا حماينا يا أورر كا أوبك مسم رايكن كي يرهر قلبه كا أري ما هاز يقضى ايه بكلا أيان دقيقة ده صوص على قيبلان كوفلان يا ايه إن شاء الله تعالى أبدا ما هسنت عليه لا يصير مقالك لأنه ذاك صاحب هذا مجال هذا واشنطن دل كم رايكن كه وحال مقلي ساعة كهر جب قادو علوس جب تاس دت بدن أيه سؤال إسكوي وحياة هاي مقر حياة دعي سد أيه وحوي أنه أي داورنا مقال ير أو كابن أو كاميرا إنك أي دوبين يلواق جبت سيد الله مقليه. waxay ahayd jug aada u culus oo laga maqlay magaalada washington ee dalka mareykanka haddaba sidee ayay wax u dhaceen wasaarada gaashaandhigga ee dowladda maraykanka macluumaad dheeraad ah waxay ka bixisay jugta laga maqlay magaalada washington waxaana wasaaradu ay sheegtay gelinkii dambe ee shalay in jugtaasi ay sababtay kadib markii sida la sheegay diyaaradaha dagaalka f o ee maraykanka ay ka hortageen diyaarad gaar loo leeyahay oo la sheegay inay soo gudubtay kana soo gudubtay xadkii logu talagalay diyaaradaha caadigaah magaalada shington diyaarada qaraxday waaala sheegay ina ahyd nooca loo yaaano cna diyaarada sawirkeedaaad arkayso waaa lagu waramayaa inay soo gashay aad duulimaadyada gabi ahaanba mamnuuckaa oo ah magaalada ington ee dalka mareyanka

قرال كسو بحي ان ارور كا دفاع لنك هاودا ان نورد اللي يرادو اي دالك مرايك انك ايا لغوش يغي قرى حاسي لغا مقلي مقالا دا اه ان او سببه كد مركي لكي عيه ديارة دا دقال كا افلح يتوان اي دالك مرايك انك سا ديارة دان او حوارا اهد او سر ريه كس عطي لانا شيغي اي آه ديارة دا ريد كا انا لو او غلين ان اي شيء labo ka mid ah diyaaradaha dagaalka f xyo ton ayaa la kiciyey inkastoo diyaarada la sheegay inay ku burburtay meel u dhow xarunta beerta qaranka ah ee ku taala magaalada washington ee dalka maraykanka sidoo kalena dhacda dhanka koonfur galbeed ee gobolka virginia qoraalka kasoo baxay dalka maraykanka waxaa kaloo lagu sheegay in baaritaan lagu hayo dadkii saarnaa diyaaradaasi sidoo kale mas-uuliyiinta dowlada maraykanka ma aanay sheegin ilaaa iminka diyaaradaas inay iyaga soo rideen iyo inay iskeed u dhacday oo cilad ay ku timid waana warka ugu weyn ee sida weyn looga hadal hayo baraha bulshada ee dalka maraykanka maadaama dhawaaqa jug intaasi la eg aysan maqlin muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca kale wasaarada gaashaandhiga ee dowlada ruushka ayaa waxay soo saarta warcad oo ay ku sheegeen in ay ka hortageen mid kamid a weerarada ugu culus oo ay damacsanaayeen ciidamada dowlada ukraine qoraalka kasoo baxay wasaarada gaashaandhigga ee dowlada mareykanka waxaa lagu sheegay in ciidamada dowlada eukraine ee calooshood ushaqeystayaasha ah ay doonayeen inay weeraray ka fuliyaan gudaha dalka ruushka gaar ahaana deegaanada dhaca dhanka xuduudah sidoo kale e dowlada ruushka waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ciidamada badda ee dowladaasi ay bilaabeen maanta dhoolotus milatary dhoolotuskaas oo la sheegay inuu ka dhacyo agagaarka xeebaha dalka jaban iyo sidoo kale dalka ruushka halka ay sida weyn ee ugu murunsan yihiin

waxaana lagu waramayaa in koo iyo toban kun oo kamid a ciidamada badda ee dowlada ruushka ay ka qaybgalayaan dhoolatuskan waana ciidanka sida gaar ahaaneed gutada ruushka kaga sugan badweynta bafiga waxa sameynaya dhoolatuska mlitary sida ay sheegtay wasaarada gaashaandhiga ee dowladaasi ruuhka ujeedada waxaa lagu sheegay ina tahay marka in ciidamadan ay sii kordhiyaan tayadooda iyo tababarkooda sidoo kalena ay ka hortagaan halis kasta oo ka imaan karaysa diyaa dhinaca iyo biyaha badweynta bacific maxay kula tahay qaybtoos aragtidaada ku reeb aad baad umahadsantaa halkan haddii aad soo gaartayna lisar muuqaalka sidaynu ognahay xiriir weyn ayaa ka dhexeeyay soomaaliya iyo ruushka hadda waxaa la isweydiinayaa suuragal ma tahay in dib loo soo celiyo xiriirkii weynaa ee ay lahaayeen midowgii soofiyad ama ruushka iyo sidoo kale dowlada federaalk ee soomaaliya

waxaa lagu sheegay inay doonayaan inay ka taageeraan dagaalka ka dhanka al-shabaab tan labaadi waxay tahay soo celinta xasiloonida guud ahaaneed ee dalka soomaaliya tan saddexaad ruushka waxauu ku sheegay inay doonayaan in soomaaliya ay ka taageeraan xaqiijinta amniga guud ahaan ee dalka tan afraadina waxay tahay in la soo celiyo taageeradii dhanka zaadka ahaa ee ruushka uu siinaya ciidamada xoogga dalka soomaaliya أفر تاس أرنبا كل واقي وزير كأرما دي دولة الروشكا سرقاي لافروف أو كوماريا كومر عبارة ودمدا دا عباريكا قارة دا أفريكا وليبا الصومالي دوادي ومقالة دا نيروبي أيو كد داقي هل كاس أو كل كل مي لقي إيه دورا وزير كأرما دي بدا الروشكا تطبات كي هوري وحو موسكو كوكا بلي أبشر عمر جامع هروسي أو أهوزير كأرما دي الصوماليا iyo wafdi uu hogaaminayo arrimo dhowr oo ku saabsan xiriirka labada dhinac sidii dib loogu hagaajin lahaa iyo arrimo kale ayayna kawada hadleyn sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya ilaa iminka kama aysan hadlin soo jeedinta dhanka ruushka ka timid ee ah inay ka taageerayaan dagaalka ay kula jiraan al-shabaab tanii markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dib ugu soo laabtay xukunka madaxtooyada soomaaliya وحال لغو ورم ايا إنه بدن أول دون ايو إن لغو دو خراديو تاگير دو وكهل ايا أمي سوماليا دلالك عالم کا دقال کا قدن الشباب أو سوماليا کا سعون ايا إلا إمين كان وزارة دا رما ديباد حفيز کا ريز يسودو كلمة دعتو يدا سوماليا وحال لغو ورم ايا يالان دو يا إن villa سوماليا اي دانين ايسو إن ديبلو سو عليا حرير كي روش كي si arimo badan la isaga kaashado arrimaha ciidanka marka la eego hadda soomaaliya dowlado badan ayaa ka taageera adigoo eegaya marka soomaaliya iyo ruushkii xiriirkii ka dhexeeyey iyo heerkii uu gaaray maxaad is leedahay ugu yaraan way kusoo idlaan karaysaa dib u soo celinta xiriirka labada dhinac muxuuse ruushka ka bedelayaa hadda iyo amniga guud ahaan ee dalka soomaaliya iyo tobabarka la siinayo ciidamada xooga dalka soomaaliya دبلوماسيين تا صوماليات قاركود او ورباهين تا الله اللي وحي شيقة يان يعني ان روشكا دباياقدي بشي مي او سوجيه دي, دي ان صوماليا او كتا غيرو يا قلبين تا عيدا مد حوق الدالكا ايا دقالكا لغولات جيرو على الشباب دلال اي كمي ديهن روشكا يا شيناها يا نوفمبر وحي كا آموسين عود بحنتي قولها امنيقا قران كا اللي حريرتاي ها دي حيرات دا خوبكا لغا قادة صوماليا ايا ها انا لغا قادة ينبا يعني مركاسنا دولاد دا فدرالكا صومالي وحي حلقا سيد دلبني سي in galaangal ay si e, u yeelato in dibada ay kasoo iibsan karto hub casri ah si loo dardargeliyo tababarka ciidamada xooga dalka soomaaliya iyo qalabayntooda maay kule tahay aragtidaada qeybta hoose kureeb aabama baraha twitterka ee dalka turkiga iyo guud ahaan e ingiriiska waxaa qabsaday qoraal uu soo dhigay taliyaha hay-ada sirdoonka ee dowlada britain waxaa lagu warramayaa qoraalkaas markii uu bartiisa titterka soo dhigaya inuu ku lifaaqay ama uu ku mishingareeyay ba ama qayb been abuur a ama account been abuur ah oo hakaan fidan uu ku qoran yahay taliya hore hayada sirdoonka ee dalka turkiga iminkana ah wasiirka arimaha dibada ee dowlada turkiga taliya hay-ada sirdonka ee ingriiska marka ninkan ayuu goobta uu kaga yeeray isagoo hambalyo usoo diraya uguna hambalyenaya xilka loo magacaabay ee wasaarada arimaha dibada lakiin arinta qabsata baraha bulshada waxay tahay in aounk uu masingarey ama yera ah mid beenaburnisabkulaa barta lmarniaburamag ahmi waay ayaa hogaank ha hayada sirdoonka ee dlad ritikastoo mark dambe gebi aanba dib qora usoo celia turkkusoo qoray mt amayrtaankina uebi aanba kajojiya bartiisa tter dhinaca kalena waxaa lagu waramayaa in golaha wasiirada ee maamulka yuhuudda israaeil ay kulan ay ku yeesheen xafiis dhulka hoostiis ah oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra raiisul wasaare benyamin netanyahu ayaa shir gudoominaya kulankaasi waxaana lagu waramayaa kulanka in looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud ahaaneed ee israael iyo caqabado la sheega israaeil inay wajahayso gaar ahaan amni darada kaga imaanayso dhanka xuduudaha

qiimaha e, e, shidaalka ee iminka suuqiyaale inuu qiimo badan uu yeesho ururka opec ee ku midoobay dalalka soo saara shidaalka oo ruushka uu qeyb uu ka yahay waatii hore ay ugu heshiiyeen in hoos loo dhigo waxsoo saarkooda dhanka shidaalkaah sucuudiga waxay sheegeen marka go-aankan inay dhaqangelin doonaan bisha july sida lagu sheegay warbixinta dalka suudan weli dagaalo adag ayaa ka soconaya مجالا دا قرطوم ايا لغو دا غالام ايا لنا عيض وحي أمو قوانا يان انا هاري دا جوجين مرار بادان اي كلا سيعدان سنقال وليحي سدي كالالتي حكم كي محكمة دا مجالا دا دا, دا اي كوري داي ننكي معارض كها ايا ولي كتاغن ترى دادك كورد انتي بنام بحيا دا كدعي سنقال وحا لغو ورم ايا اني غاريان الا يلح يتمروح